Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka Community Voice oo aad ka daawataan habeenka talaadada Royal TV. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal Caawa, mawduucii aan maaragtay idiin soo diyaariyay waa waxyaabo badan aanu aragno oo maaragtay community-geena saameysa, waxayna khusaysaa oo keliya dadka degan guryaha maaragtay private rented accommodation ee ka madax banaan guryaha dawladda, oo dadka maaragtay loo yaqaano landlord, landlady ama managing agent, oo xukumo iyo maaragtay dadka kireysta, macluumaadkooda, mas-uuliyadda saaran iyo maaragtay waraaqaha digniinta ah ee la isa soo siiyo maxay kala yihiin section 21 iyo section 8, isla markaasna waa maxay court order ama court summons iyo waa maxay notice of eviction oo ah bailiff's warrant. Marka waxaad moodaa dad badan inay maaragtay taleefano noo soo diraan, Facebook noogu soo diraan message kala badbadan iyagoo markaas ka hadlaya waa maxay section 21, waa maxay section 8, maxaa aniga laygu soo diray, maxaa ugu wacan inaan warqadan helo, iyo mas-uuliyadda isa saaran waa maxay. Marka waxaas ayaanu jecelnahay Caawa inaanu maaragtay insha allahu tacaala aanu kala falanqayno daawadayaashana, aanu faa'iideyno iyo kuwa mustaqbalka dambe daawan doona cajaladan marka maaragtay lasoo dhexdhigo YouTube-ka. Marka anigo Asamatar, this is all about private rented accommodation, tenancy agreement, ending the tenancy agreement, section 21, section 8, what does it mean? What does court order summons mean to you? What is an order for possession? What is notice of eviction or bailiffs? This is what we would like to cover tonight, Community Voice Show, and viewers can participate in English or in Somali, whichever language they feel obliged. We welcome both language, English and Somali. Jazakumullahu khayran. Sidaad ula socotaan waa codka shacabka televishinkani, programkani wuxuu ku socdaa ama barnaamijkani codka shacabka. Idinka ayaa soo codsada waxyaabaha aanu maaragtay ku soo qaadano mawduucyada barnaamijkeena. Marka maadaama ay dad badan nala soo xiriireen waxay yiraahdeen waxaa fiicnaan lahayd inaan maalin nooga dhigtid barnaamijka macluumaadka ku saabsan dadka degan guryaha dawladda ka madax banaan ee haatan loo yaqaano private rented accommodation. Insha allahu tacaala waxaan kaloon ku soo darayaa dhallinyarada da'doodu gaadhay 18 jir, 19 jir, oon imika jaamacadaha ama arday aan ahayn ama iskuul ama college ama jaamacad aan arday ahayn, shaqaysanin, lacagta cayda ama maaragtay lacagta lagu kaalmeeyo dadka danyarta ahna aan qaadanin, mas-uuliyadda saaran dadka mas-uulka ka ah dhallinyaradaasna waxaan jeclaan lahaa bal inaan yara taataabto Caawa, iyo maaragtay gabagabada barnaamijkanan Caawa waxaan idiin soo bandhigayaa mudaharaad dhici doona Khamiistan soo socota, wixii faahfaahinana hadhu toola ayaan idiin sheegi doonaa. Bal haddaan iminka dib ugu soo noqdo Caawa qodobkeenni oo ah private rented accommodation tenancy agreement terms and condition, waa macluumaadka heshiiska labada qof ee maaragtay guriga kireysanaya ama kireeyaha ah. Marka qofka guriga kireeya maxaa looga baahan yahay, mas-uuliyadda saaran qofkaas kireynayana waa maxay, qofka kireystaha ah ee loo yaqaano tenant mas-uuliyadda qeexana saaran uu saxiixay ama ay saxiixday waa maxay, waa private tenancy agreement. Waxaas ayaan jecelahay Caawa inaanu maaragtay si fiican aan u fahantaan, iga faa'iidaysataan, idinkuna dadka kale mustaqbalka dambe arintan ay ku dhici doonto aad uga faa'iidaysaan si aad ugu sharaxdaan idinkoo fahmay nidaamka sharciga Ingiriiska. Marka haddii aan ku bilaabo sidee lagu noqdaa private tenant, marka ugu horeysa waxaad tahay qof guri raadis ah, guri baad raadinaysay, duruuftaadu si kastaba ha ahaatee dawladdii laga yaabaa inay ku tiri kuma caawin karayno, waxaa dhici karaysa inaad deegaankaas aadan deganayn, aad jeclaatay inaad guri ka karaysid, sharcigii local policy-ga loo yaqaanin uun adiga ku saameynaynin, dantu ay kugu kalifto inaad iska guri u kiraysatid si lagu tixgeliyo mustaqbalka dambe oo aad uga mid noqotid qof lagu xisaabtami karayo qofka deegaankaas ka mid ah ama deganaa ama xidhiidh adag kula lahaa. Marka guriga aad soo kiraysanaysid maaragtay waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay
inaad marka hore iska fiirisid ta koobaad ee qiimaha leh markasta waxa loo baahan yahay in aad aragtay ama aad haysid warqad la yiraahdo maareeytay gas safety certificate waa warqadda muujinaysa in guriga aad damacsan tahay inaad kareysatid uu yahay guri la degi karayo oo aan halis adiga ku keenaynin mustaqbalka dambe aan takalo loo baahan yahayna waxa way waa korontada waxana loo yaqaanaa inspection periodic inspection reports ama pat test hadii uu gurigu cusub yahay ama ma aragtay korontadii waayaradii xarigadii laga bedelay 5 sano la soo dhaafay uu wali cusub yahay una u baahnaayeen periodic inspection report kaso kale waxaad uga baahantahay waxa la yiraahdo pat test oo dadka ka kireynay ayaa ku soo bandhigaya sanadkii 2008 dawladdu waxay ku dartay sharci kale oo loo yaqaano EPC waxay u taagan tahay energy performance certificate taasina waxay maareeytay ku cadeynaysa mustaqbalka dambe marka aad guriga degtid lacagta kaaga bixi kareysa iyo lacagta aad safe gareyn kareysid oo ku saabsan korontada iyo gaaska waxa dhici kareysa taaqada iyo maareeytay gidaarku meesha iskaga yimaadaan inuu yara dul helo waxa dhici kareysa maareeytay albaabka inuu nasinayn una xireynin maareeytay meesha loogu talagalay ama albaab miisaankiisa iyo qiyaastiisa la soo kala yaryareeyay loogu talagalin lagu xiray ee hawo dhinacyada ka soo galayso waxa dhici kareysa taaqadaha kale ee guriga inay hawo soo deeyso waxa dhici kareysa maareeytay in gidaarku uu yara maareeytay daldaloolo oo loogu talagalay biraha uu ka neefsado maareeytay waxaasina ay maareeytay soo galin karaan qabow marka qofkaasi gurigaas oo kale markuu ku nool yahay waxa dhici kareysa inuu heaterka in badan isticmaalo si uu gurigii u kuleeliyo xitaa waxa dhici kareysa xagga dusha inagu badanaa ma galno mana tagno ee waxa jira wax la yiraahdo installation oo maareeyta guriga qabowgiisa iyo kuleelkiisa ilaaliya marka waxyaabahaas oo dhan guriga hadii una lahayn energy performance certificate waxa loo baahan yahay waa taas badanaa waxay yiraahdaan 35% hadii uu ka yar yahay dhibcaha lagu timaamay gurigaas ogow in uu gurigaas noqon doono guri biilashiisu ay qaali yihiin maadaama aad koronto iyo gaas badan aad isticmaali doontid mustaqbalka dambe kuwa kale ee ma aragtay badanaa ay dawladdu ogolaato waa 45% iyo wixii ka sareeya wixii ka hooseeya waxaan idinku la talin lahaa inaydan guriga qaadanin hadii aad raali ka tihiin inaad biilal bixisaan badanna markaasta waa sheeko kale idinka iyo idinta la saddexda certificate hadii aan soo koobo waa gas safety certificate badanaa waa 12 bilood periodic inspection report waa 3 to 5 years ama pat test hadii uu maareeytay wayarka guriga la geliyay ama laga bedelay kii hore uu cusub yahay oo 5 sano ka yar yahayna waxa loo baahan yahay waa pat test ta saddexaad ay dawladdu hirgelisayna waa EPC oo ah energy performance certificate marka aad haysatid waraaqahaas oo aad ku qanacday ama aad ku qanacdeen inuu gurigu yahay guri lagu noolaan karo ayaad dadkii idinka kireynaya ama landlord ama landlady ama shirkadii mas'uuliyadda la saaray gurigaas baa la heshiinaysaan ogaada labo ayaa kala jirta kirada marka la eegay waa labo dhinac ninka ama naagta ama shirkadda iska la guriga kirada ay doonayaan meel dhiga kirada adiga shakhsiyan lagu ogol yahay aad xaq u leedahay inaad dalbatidna waa meel kale markasta waxaa loo baahan yahay inaad adigu ogtahay gurigaas ama madaxa la galeysid in aad mustaqbalka dambe dabari kartid kiradiisi waayo dawladdii had bay gaadhay maaragtay sanadkii 2012 waa kuwii wax ka bedelay waxay yiraahdeen maaragtay guriyaha qaarkood 400 oo gini ka badan ma bixin karayno sanadadii 2008 2009 2010 ilaa iyo 2011 waxaad moodaa inay dad badani ka taajireen guriyaha la kireysto ee loo yaqaan private rented accommodation xaafadaha qaarkood one bedroom flat waxaa lagu kireynay 1700 1800 two bedroom three bedroom and four bedroom house iskaba ilaa qiimahooda qaarkood xaafada acton la yiraahdo imika waxaan hubaa 100% gabar halka aanu geyno oo guri loo kireeyay private aha maaragtay weegina oo aha maaragtay 4000 oo gini ya
marka waxyaabahaas oo dhan ayaa jira oo loo baahan yahay in laga digtoonaado hadii kale hog ayaad isku qodaysaan waxay ku tiri dawladdi waxaad xaq u leedahay waxaas iyo intaas dadkii guriga ka kirayna iyaguna waxay doonayaan ma aragtay number kale farqiga u dhaxeeya mas'uuliyad ku saaran adiga maadaama aad saxiixday heshiiskii aad gurigaas ku degi lahayd marka mas'uuliyadtaas inta aadan qaadin aadan saxiixin ma aragtay tenancy agreement waa heshiiska guriga aad ku kireysanaysid waxaan idinkula talinayaa dad badanina ay arrintan ku dhacday in aad marka hore hubsataan gurigaas aad doonaysid inaad kireysatid adresskiisa ayaa lagu daabici karaya internetka waa waxaan la yiraahdo local housing allowance rate google hadii aad ku qaraacdid local housing allowance rate waxaa kuu soo baxaya government website pass waxaad gelinaysaa postcode-ka waxaad gelinaysaa oo kale inta qol uu gurigu yahay hal qol laba qol saddex qol markaas ayaa kuu soo baxaya wixii ay dawladdu kaaga bixin lahayd adresskaas ciwaankaas iyo maaragtay postcode-kaas markaasaad eegi karaysaa wixii inaad maaragtay awoodi karaysid iyo in kale iminka qof shaqaysta oo kale laga yaaba inuu awoodi karayo oo bixin karayo laakiin qofka qaata lacagta dan yarta la siiyo dawladduna ay tiri maaragtay boqolkiiba waxaanu kiradiio dhan waxaanu kaa bixinaynaa 800 oo gini gurigiina ay kusoo ijaaratay 1200 farqiga u dhexeeya waa 400 qofkaa kiraystay ayaa laga doonayaa inuu ku kabo uu ku daro kiradii marka waxaan idiin leeyahay muhiimadda in la hubsado waxaad xaqa u leedahay iyo waxaadan xaqa u lahayn waxaas ayaa ka mid ah dad badan baa bannaanka lasoo dhigay oo lasoo tuuray lacag kiro lagu yeeshay oo la siiyey section 8 iyagoon markaas awoodi karin markaad weydiisid ood ku tiraahdid maxaa kuugu wacnaa inaad guriga kiraysatid adigoo ogaa ma aragtay inayna dawladdu kaa bixinaynin guri la-aan baa i haysay madaxa ayaan doonay inaan la galo iminkana ma awoodi karayo markii hore maxaad u hubsan weyday walaal su-aasha qiimaha leh oo lagu weydiinayo waa taas ya guri la-aan baa i haysay iyo meelaan seexdo iyo waxaas marka hore xuquuqdaada ogow ma soconaysa waxaas anigu markii hore homeless baan ahaa of course homeless waad ahayd danta ayay kugu kaliftay laakiin ma aadan ka fikirin awooddaada ta lagugu haystana waa taas waxaana lagu maaragtay saarayaa calaamad oo ah qayrul mas-uul waxaan u malaynayaa inuu qof khadka ku jiro bal aan fursad siiyay inta aanan waxyaabaha kale sii faahfaahinin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Hello. Ha walaal khadka waad ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ha walaal telefishinka waan maqlaa adigoo raali ah ma iska gaabin karaysaa oo khadka igala soco. Hay. Hay jazakumullaah. Waxaanu ka hadlaynaa caawa waa private tenancy agreement. Dadka guryaha dawladda ka madax bannaan degan iyo macluumaadka ku saabsan dadka guryaha degan. ee dawladda ka madax banaan marka aad ka soo qayb qaadan karaysaa su'aasha aad qabtay hadii ay ku saabsan tahay waxyaabahaas fadlan ku soo dhawo barnaamijka ilaa adigu waa mahadsan waxaad ka baxsan tahay laakiin waxaan wadareedka qaab kaaran helo saan ma kaarsilaan insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tahay farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa iminka taleefanka ka qabanaya oo ku siinaya nambarkayga fadlan qoro ila soo haadan markaad ma aragtay waqti heshid jazakum allahu khayran aad iyo aad baan idinka wada mahadcelinayaa dhammaantiin sida sharafta leh ah nidaamka barnaamijkeena aad ma aragtay u qadariseen waxyaabaha loo baahan yahay inay dadku ismaqlaan waxyaabahaas ka mid a waad muujiseen iminka dadkii taleefanada soo diri jiray ee ma aragtay mawduucyada ka madax oo su-aalaha ka madax banaanaa mawduucyada aanu soo qaadano sheeg ma aragtay ka hadli jiray way yaraadeen idinkana waa idinka mahadcelinayaa sidaad ula socotaan talaadada saddexaad bil walba idinka ayaa iskale waa jacbur wax kasta ayaanu ka wada hadli karaynaa marka maanta mawduuceeni waa private tenancy agreement dadka degan guryaha dawladda ka madax banaan section 21, section 8, court order, court summons, notice of eviction, bailiff's warrant, waxaas ayaanu ma aragtay ka wada hadlaynaa iyo dayactirka uu gurigu u baahan yahay in la dayactiro haddii ma aragtay landlordkii uu kaa ballanqaaday inuu guriga kaa hagaajiyo uu ku yiri waan ku imanayaa haddana waan ku imanayaa ballamo badan kuu qabtay markuu ku yimaadana waxba kuu qabanin ama mararka qaarkood uuna ku imaninba oo ah qayrul mas-uul oo markastana lacagta haddii aad kala daahdina taleefano iyo emailo iyo mararka qaarkoodna waxaa dhici karaysa inay guryihiinay
dadkii idinka kirayeen marka alaale iyo markaad ka baxdaan idin dabamaraan ay soo galaan waraaqo iyo wax yaala iyo alaabtiini inay fatishtaan waxyaabahaas oo qaran reportkaas wuuna soo gaaray marka in maaragtay program aw barnaamijkeenu waa foojignaan isbarasho mas-uuliyadda adiga ku saaran sidee laguga xadgudbi karayaa sidee dadkan iskaga celin karaysaa haddii laguga xadgudbo waa maxay aniga xuquuqdayda qof baa khadka ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها والله كسر دوا. آه ماما وحان ربع ولد كافي فتيل لكن أنا قريت دولان كتيرة. صح. مركا خال قلي بس لان كتيرة وحان ربع إنا على بقل طلبضه مركا حتى إلها قل أنا إسكب هنا على عكتيسة دولت مي أقران كرتا. أنا كوما أقران كريسو هدي أدن أبهن قل كدرات كأحمي هو يلقو ما أقران يو. أنا أباهن هتا إرا إلما إيه وها إيه ماذا كل قول يبرسد وإيه إريري ها مركا عدين ما حيستا إن عروتاس أد أدقو مسؤولية دي قاتي أو ما عرقت حكم محكمة ديت أه مايا مر هدادا عدين هاي سنين لغو ما أقلان إيه ما أما هالويل هتا هالويل با هتا وحا إري هاي لن مولادو هيا أسقون آد إيه قد كنو أفشاني طلان سنة قصوص عدد بوحين هاي صح marka maxaa laga rabaa hooyo macaano iyo ila jaahilka ah marka ugu horeysa waxa laga rabaa passportkiisa ama warqadii dhalashada ee loo yaqaan birth certificate inaad geysid dawladda hoose oo tiraahday xaaladeedii ba isbedeshay waxa ay ugu soo darsameen wiilkan ayaynu ahay magaciisa waa kan taariikhdii uu dhashayna waa tan passportkiisa ama warqadii dhalashadana waa tan iyaga markaas eegaya oo maareeyay guriga aad degan tahay fiirinaya hadii uu kugu noolaan karo iyo hadii kala qol iyo barsad baad tiri sidee kugu ogalaan doonta dawladda adiga qol iyo barsad degan qolkiina adiga iskala barsadina waa adiga ku istaraaxaya marka wiilka yar halkuu seexan yahay hadii lacal ay ku ogalaadaan uu kula soo dego may waxaan tabaciira ilaa guriga noo beddelay wiilkaana ay ku soo biiray marka ugu horeysa waxa loo baahan yahay in aad kala tashatid arintaas qofka guriga aad degan tahay mas'uulka ka ah hadii ay ogolaansho ku siiyaan aniga og sharciga taasi waxay noqonaysaa codsigaas hadaa yeelatid diiditaan laakiin hadii ay ogolaansho ku siiyaan ay ku yiraahdaan wiilkii uu kula noolaan karaya haddana arrin kala meeshii soo dhexgalaysa oo waxa lagu leeyahay laguma ogolaanayo waayo adigiiba ciriiri isgelinaya sidaa daraadeed mustaqbalka dambena waxaan naga codsanaysaa inaanu ku siino guri laba qol ah soo markastaba diiditaan ayaa ku hor yaala mar walba diiditaan ayaa ku hor yaalo oo sharciyiiba diidan in uu wiilkaasi kula soo dego maadaama aad mustaqbalka dambe u baahnaan doontid guri laba qol ah baka sharciga ay eegayaan iyagu waa sidaas ma ogola inay iyagu ciriiri ku galiyaan adigana kuma ogola inaad adigu ciriiri isgelisid marka sharciga ayay ilaalinayaan mar walba maamo waa ifaabti waxaan ku yiri waan dalbaday waxa ay yiraahdeen wiilka dhalashadiisa iyo lacagta uu qaato iyo adreesku hadda ku nool yahay keen haya marka intii baan hadda la soo dhameeyay marka ma ii ogolaan karaan hadda ayraa wiilka waa ila soo dabaya gurigaana nama leeka halayga beddelo guri laba qol halaysii daroofta uu kuula soo degaya yarku waa maxay taasa marka hore la eegayaa yarku waan ogahay inuu maaragtay da yar yahay oo de loo baahan yahay qof mas'uul ka ah hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin ha ayaa imika qaata child benefit ki iyo child tax credit ki mas'uuliyadda ayaga qaata de wiilka dad baa mas'uul ka ah adigii mas'uul kama noqon karaysid ya bakadu iska duuna miya miskitaaya anigu imika taladayda iyo tusaalahayga hadii aan ku siiyo go'aanka adiga iska leh dawladdu waxa ay badan baan ku sugay warqadii ma geeyin anaan inta ku sugay okay marka taladeedu waxa weeye inaad iska deysid hawshan aad bilowday waayo maareeyay dhaqdhaqaaq badan ba sameeyneysa ballamo badan ba lagu qabanaya waraaqo badan ba laga qaadaya cadeyn badan ba lagu leeyahay keen ugu dambeyntii marka la soo gabagabeeyo diiditaan ayuu noqonayaa codsigaagii oo waa lagu diidayaa maadaama sharciga overcrowdedness uu ku qabanayo adiga. Oh, maama, aniga pressure baan ahay. Ha.
oo waliba disable ah midteeda kale annaga farmahan guryahaas is ciriin nooguma ahe mise sharcigooda dhanba is waafaqsan maya sharcigan leeyahay ma aragtay oo la diidan yahay qofku inuu isagu ciriiri isgeliyo ama ay dawladdu ciriiri geliso waa overcrowding policy marba hadii qof xaaladaadu hadii ay isbedesho oo qof kugu soo darsamayo marba hadii uu ciriiri ku gelinayo laguma ogola hadii aad imika lacala deganaan lahayd guri laba qol ah qolkiiba banaanaan lahaa qolkaasba loo ogolaan lahaa inuu seexdo yarkii yaraa laakiin imika ma haysatid marka ugu horeysa talaabada koowaad waa inaad adigu gurigaagii ku bedelataa guri kale oo ah laba qol kabacdina uu yarkii sidaas kuula soo degaa laakiin laguma ogolaanayo adiga qolkan iyo barsadan degan inuu wiilkiina yimaado kabacdina aad dawladdii codsi ka yeelatay si ay guri laba qol ah oo kale ku siiyaan marka waan ku haksii maanta waa ii faafaa hayse adiga mudan waqti maye jazakumullahu khayran waan ku yara raagnay dad badanna khadka ku jira waan kaaga mahadcelinayaa su'aashaada qiimaha leh taladaydiina waa sidaas go'aankan adiga iska leh jazakumullahu khayran aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaa sidaad ula socotaan private tenancy agreement ayaanu ka hadlaynaa if I speak in English so that the current tuned in viewers can understand what the topic is all about. We've had several community members, members of the public attending to our offices with regards to problems, difficulties and obstacles they faced when they were, sorry, there's somebody in the on the phone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam waraxmatullaahi wa barakaatuh. Ha walaal private tenancy agreement private. Okay. Ku jira private tenancy agreement walaal waa dadka dawladda guriyaha dawladda ka madax banaan degan ayay waxani saameynaysa ama hadii aad hayso section 8 ama section 21. Maya waxaan deganahay guri kontra walaalo oo xaleeyda aan bright tahay. Ha. Marka waxa laygu siiyay ilmo ilaa 200 laysi waa 200 ha walaalada sida aan u sheegay barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay dadka degan private tenancy ama private property dawlad guriyaha dawladda ka madax banaan maadaama aad deganta guri ay dawladdu leedahay walaal waan ka xumahay su'aashaada aad qabtid kama jawaabi karay hadii aan xitaa garanayo daawadayaasha ayaan diidan inay khadka maareeyta ka baxaan tafadhal please nala dadaala daawadayaal marka asoo wacaysan su'aalihiinu ha ku saabsanaadaan waxa maareeyta laga hadlayo mowduuca la idin soo qaatay jazakumullahu khayran hooyada Soomaaliyeena waan uga mahadcelinaya hadii aad khadka ku jirti tafadhal farsamayaqaanada mid ka mid ah nambarkayga ka qaado ama kaaga u qor insha Allah ta'ala si aanu kula soo hadno markaan khadka ka baxo hay aad iyo aad baad u mahadsantiin as I was saying we are talking about private tenancy properties, problems, obstacles and challenges faced by the tenants. We've had several community members and members of the public come into our offices inquiries relating to private tenancy problems such as disrepairs, condensation, high level of rent, lack of landlord responsibilities, housing benefit issues, notice to quit, notice requiring possession, as well as Section 8 on the grants of rent arrears, as well as the court proceedings, what is court summons, what is court order, what is notice of eviction, and how can I prevent myself from becoming intentional homeless. So our program is all about private property related inquiries. So if you live in a private rented accommodation and you have experienced any difficulties such as relating to your tenancy or your landlord, landlady, or your managing agent, qof ba khadka ku jira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello. Ha waan ka xumahay qofkii khadka ku jiray inuu ka xumaaday. So if you have any questions or any inquiries or maybe you just want to have a general knowledge or you might want to obtain a general housing advice, your responsibilities, what the landlords can do and what the landlords cannot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
toos baad ila hadlaysaa walaal ku soo dhawo barnaamijka codka shacabka. Waxaan ka hadlaynaa caawa maaragtay guryaha dowladda ka madax banaan. Ku soo dhawo. Landlordka soma? Waa landlord oo landlady oo managing agent ha. Ha landlady. Walaal anigu waxa ku jiraa qolka fadhiga. Haye. Marka maxay haystaan lacagta waxaan laga bixinayaa walaalo 700 iyo 100. Haye. Marka waxaan ugu jiraa maxay haystaan waxaan tagtaa qolka tag ka bacdina waxaad sameysaa maxay haystaan lacagta in la ii kordhiyo 700. Haye. Ha. حنا حكول تنتر وما يجيب حكول سغال بقول وحل إيه وقول تطوان بقول هيا كبعدنا البروبلم روحي هاي سوى الكورجة حتى هم سوى لي كورجة عليك السما يستا هيا وغادو حيجة شبا مثلا يمي يمادو دباسة كوكبا كان بكترا محاكولة ذاية تالدو قديم كاسبا ديجة تبتو ها يما إمنا يو كارتاي دبا تحيو تانيكا كوكبا ولا إما كانوا حيقول يقول وقاس عليا حدي أتين ويجا ماشا weena warqad ku qoro consulka uu la tag kala aqta weli kordhiya jaamac tayta rumay 900 wala waana qol waa qol iyo barse samaha waa qol iyo barse ha okay waana 700 content gene kiradiisu dawladdu waxay dawladduna waxay ogoshay 700 adiguna content gene ayaad ugu dartaa ma anigu ma ugu dartaa si ka ugu daray iyada ugu daray wixii marka keer okay kirada waa 700 content dawladduna waxay bixisaa laakiin isagu waxa uu yidhi ma kan tigo isagu yidhi 600 bixisaa ingiriiska si fiican ma waqaanin waxa ku leh ma aha ba ku leh 700 content ayaa lagu shubaa warkadina waan haystaa okay marka aan jeer wala lugan faham way wii haddada hatta waxa jira samay hatta in ma samayo problem baa haysto wallahi okay aan tigo kala ma haysto okay adigoon ma aragtay tilmaamaynin xaafada aad degantahay degmada aad degantahay maad ii sheegi karaysaa tola degmada aad degantahay magaceeda degmada aad degantahay waa magaceed ama xaafada waa south hall south hall waa degmada eelin okay waxa loo baahan yahay inaad tagtid ma aragtay kooxda ma aragtay Percival House oo eelin ma aragtay town hall ku agyaal Oxbridge Road ayaa loo baahan yahay inaad u tagtid waa qolada housing advice iyagi ayaa ma garanayo walaalo telefoonka ma siin kartaa adigu? Haa, waa lagu siin karayaa telefoonka, laakiin iyaga ayaa loo baahan yahay inaad maareeytid u tagtid oo aad la tashatid, iyagii ayaa warqad ku. Waa hadda address iyo magaca. Haa, and town hall markii aad guriga kareysanayso kirada iyo canshuurta markaa foomka buuxsanayso Soomaali ma aadan tagin xafiis. Haa, haa. Waa isla xafiiskaas bay ku yaaliin walaalo. Okay. Isla xafiiskaas baad tagaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa hadii aad maaragtay asxaabta ama ehelka qof kamid oo si fiican Ingiriiska u yaqaana, hadii aad haysatid oo aad la kulantid maaragtay kooxda housing advice, inta ay xaaladiina eegto ayay maaragtay warqad qoraal ah inta ay ku siiyaan ayay ku leeyihiin landlordkaagu markuu ku yimaado farta ka saar. Landlordku ma arko qofka xaqeeya. ya marka qofka okay waa ya qofka ka mas'uulka ah ee markasta aad maareeytay la macaamishid ayaad farta ka saareysa adiguna koobi baa lagu siinaya oo wuxuu ku noqonayaa cadeyntaada in warqadaas loo diray warqadkaasina waxay cadeynaysaa ogow lacagta la ogol yahay maximum inta ugu badan qolkaas addresska ayaa la eegaya iyo postcode ka warqadana way ugu qorayaan inta lagu ogol yahay wixii ka sareeyana waxaan kugu la talin lahaa ha ogolaanin hadii uu ku yiraahdo warqadda ee saxiix diid ilaa aad hubsatid waay haye jazakumullahu khayran aad iyo aad baad u mahadsantahay so ladies and gents the caller came through as I was discussing the issues in relations to private tenancy agreement we've had a number of members bringing to our office section 21 notice requiring possession and section 8 so let me explain and take this opportunity what is section 21 and what does it mean to you as the tenant and what is section 8 on the grounds of rent arrears what does that mean to you okay section 21 notice requiring possession can be served on the tenant yeah and it's normally 2 months duration that 2 months the landlord has no rights to intimidate you to harass you or to change the locks until
after the expiry of the notice requiring possession. It says what it says. It is a notice requiring possession. That doesn't mean you have been labeled as a tenant in any way. It just means that the owner, the landlady, the landlord, or the managing agent on behalf of the owner of the property wants the property back from you, which you now occupy as the main tenant. So they want to gain possession. That's why they serve you with Section 21 Notice Requiring Possession. However, if you receive Section 8 on the grounds of rent arrears, that is you being labeled as somebody who is irresponsible, who's somebody who could be liably found to be intentionally homeless. If you do not pay your rent, the landlord, landlady, or the managing agent will serve you with Section 8 on the grounds of rent arrears. And when you go to the local authority with that court order on the grounds of rent arrears under Section 8, you will be deemed to be intentional homeless. If I could explain that in Somali now so that the rest of the viewers can understand. Before I even do that, there's a caller on the line. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته توس با ماركتي الى هذا ليس برنامجك عدك شعبك كسو دو وحنو كهدلينا برايفت بروبرتيز او غريها دولته كما لح بنان ها والله الوحن دوري كويديو وحن كجرا غور كونسلا والله سيدي امك كوغو شيغي بروجرام كنو وحو كسابسن يحي private rented accommodation marka hadii aad deganta guri rasmi ay dawladdu leedahay ma waxa lagu siiyay section 8 mise section 21 waa permanent council weeyo waan garanayaa laakiin ma degniin baa lagu soo tuuray walaal oo doonaysa waxa marka program information haga dhalinyarada tii ay sheekooyeen okay walaal okay bal and madam aanu ka hadlayna private rented accommodation and mm. private maareeyta guriyaha dawladda ka madax banaan laba qof oo ka horeeyeen horeba maareeytay loo raali galiyo oo leeyahay kama jawaabi karayo su'aalihiina si ay dadka khadka maareeyta daawanay uga faa'iideystaan adigoo raali ah marka and tafadal numberkayga ka qoro farsamo yaqaanada mid kamida markan barnaamijka ka baxo toos ayaan khadka maareeytay aan ku wada sheekaysan kareyna adigoo raali ah jazakumullah markii hore waxaan ku hadlay ingiriis waxaan maareeyay sharaxayay macnaha section 21 iyo section 8 imikan hadii aan fursad maareeyay isa siyo idinkana idin siyo aan idin kala macneeyo dadka maareeyay la siyo digniinta section 21 and section 8 what it means maxay kula tahay adiga sababta aad u heshayna waa maxay marka ugu horeysa aniga maxaa la isiiyay maareeyay digniintan ah Section 21 micnaheedu se waa maxay Section 21 waa notice requiring possession waa digniin lagu yiri gurigan aad deganta masuuliyadiisi baa la rabaa in dib dambe lagaala soo noqdo sida daraadeed dadkii guriga iska lahaa kuma hanjabi karayaan furaha ma bedeli karayaan alaabtaadi banaanka ma soo dhiri ma soo dhigi karayaan maadaama aad sharci ku deggan tahay sharciguna wuxuu leeyahay qofka guriga iska leh hadii uu rabo qofkii uu ka kireeyay inuu ka saaro isagoon dambiile ahayn isagoon kira aan lagu lahayn isagoo maareeyay ku xadgudbin shuruucii uu guriga ku deganaa waa in uu qofkaasiyo maareeyay waxa loo yaqaan section 21 notice requiring possession waa digniinta lagaala noqonayo masuuliyadda guriga aad deggan tahay isla markaasna digniintaasi badanaa waxa weeye laba bilood oo kooban kama yaraan kareyso laba bilood hadii ay digniintaasi ka yaraato laba bilood ogow digniintaas waxba kama jiraan mar alaale iyo markay xaaladu tagto xukunkii maxkamadda waa la soo celinay xagga aan ku yara joojiyo qof baa khadka ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamu calaykum haa walaal calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawo adigoo raali ah barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay private rented accommodation maanta kusoo dhawo haa walaal waxaa la iga soo diray section 21 maasha allah okay marka soo ahaayey waliken shalay waa lawyerka ii keenay guriga igu keenay lawyerka landlordka sax marka wuxuu ii leeyahay section 21 ka aniga marka waxaa tiri hadda muxuu ahaayey qofka loo keeno section 8 oo qofka lacagtan bixin waaye waa run marka laakiin aniga hadda gurigayga ijaabkiisu waxa weeye 750 haya
waxaan ku qoran marka muxuu ahaayey 700 lacagt contractka haya, laakiin ninka aniga isaga waxaan ku heshiinay inuu 700 guriga uu iga siiyo, laakiin warqadda waxaa ku qoran 700 haya. Marka contractka dheeraadka ah, contractka dheeraadka marka anigu ma bixin jirin 10 sano guriga deganahay hadda haya. Hadduu yiri marka contractkii baan waa inaad bixisid marka haya kartay oo kula socda contractkii 700 jirta iga bixiyaan haya. Marka contractkii dheeraadka hadda aniga marka muxuu ahaayey ma igu qabsan karaa hadda marka ninka. Adiga wax cadeyn ah ma ka haysataa? 10 sano la soo dhaafay qoraal cadeyn uu ku ogolaaday inaad 700 oo kaliya aad bixisid? Haa, codkiisan ka duubay isagoo ayuu dhahay kaas waa diil aniga adiga naga dhexeeya. Waa diil aniga adiga naga dhexeeya. Okay, marka codkaas miyuu tirtirmay mise weli waad haysaa? Waan haya, haddana xitaa waan haya. Okay, waxaan kugula talin lahaa walaal, wax kasta dhici karaya meeshaas uu ku jiro, meel kalena geli si lacala waxaad iminka gacanta ku haysid haddii uu xumaado ka kala si loogu fakado insha allahu tacaala. Horta hore kaasi wuu ku yara caawinayaa, isla markaasna ninkaasi ma ogeyn maalintii aad duubaysay. Haa, ma ogeyn, laakiin waan u sheegay waxaan irmaan lahayd intuu wiilkiisa ii yimid buu wuxuu yiri muxuu ahaay guriga ijaarka lacagta ma bixisa waa dhan, waxaa yidhi aabaha aniga waan heshiinay waana ka duumaan kadib isagoo idhahaya kaasu aniga adi diil naga dhexeeya. Okay, laakiin markaas isagu ma ogaa inaad duubaysid? Ma ogeyn. Okay, de mararka qaarka waxaa dhici karaysa taasoo kale inaan loo isticmaali karin cadeyn, because waxaa dhici karaysa inaad adigii ka keentay hadalladaas si aad u duubtid cajaladii. Maay, waa shakaysanayn, sheeko kale caadi waan ka shakaysanayn, gurigkila waan ka shakaysanayn. Okay, waxayna ku xiran tahay su'aalaha aad weydiisay inaad ka keentay hadalladaas afkiisa iyo in kale, because waxaa jirta su'aalo qofka aad weydiinaysid uu information ku bixin karayo. Marka waa la dhagaysan karayaa, waana la eegi karayaa, ma waxay ahayd shirqool aad ninka shirqoolaysid adigu, mise waxay ahayd wax caadi u dhacay waxani? Marka waa in la eego oo la dhagaysa. Caadi u dhacay bay ahayd, waan shakaysanayn. Yacni aniga calaamad kuma saarayo, ee waxaan eegayaa dawladdu markay wax xisaabinaysa, markay wax eegayaan hadallada ay maaragtay kusoo bandhigi karayaan tableka markaad ag fadhi. Waa kusoo duubi karaa. Haa, marka. Haa, marka. Haddii aad bataa haysatid caruurtii aad u sheegtay oo maaragtay ninkii guriga iskalaa caruurtiisi ku yimid aad la socosiisa oo u sheegtay mar maaragtay mar walba waa lala socosiinaya ninkii guriga iskalahaa, muhiim ma aha inaad aniga ii soo dirtid. Waxaa muhiim ah hadhatoola mustaqbalka dambe maaragtay dowladda markaa u tagtid section 21 notice requiring possession. Haddii uuna kuusoo dirin section 8 waad fiican tahay, waayo section 21 calaamad kuguma saari karay inuu kiro kugu yeeshay. Waa inu okay, section 22 okay, dhamaatay kadib mu section 8 kii soo diraa marka mid waa okay. Labo mid ka mid ah ayuu ninkan iminka samayn karaya adigoo haysta section 21 ayuu xitaa ma aragtay la lifaaqi karayaa section 8 isla markaaba. Labadana ma aragtay waxay noqonayaan laba case oo kala duwan, midna gurigii baan kaa rabaa, midna lacag kira ayaan kugu yeeshay. Labadaas buu isku wadi karayaa, waxayna ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa iyo kartidiisa. Cadeyntii ma hayo, haddii uuna cadeyntii haynin dee markaas adigii baa ku guuleysanaya oo dee calaamad laguma saari karayo. Marka section 21 kaas baa kuu soconaya, waa laba bilood oo digniin ah. Labada bilood markay dhamaato waxaan kugula talinayaa inaad guriga kusii jirtid, xaqba u leedahay inaad kusii jirtid, waa inaad sugtaa waraaqihii tallaabadii labaad oo ah xukunkii maxkamadda waa codsigii uu yeeshay. Waraaqay kuu soo dirayaan, waxaana ku qoran badanaa ma aragta xagga waa waraaqo badan oo isla socda, tenancy agreement-kaagii baa ku jira, digniinta lagu siiyey oo koobi ah baa ku jirta, deebaaji haddii uu kaa qaadayna deebaajigii waraaqihiisii baa ku jira. Sababta uu guriga deebaajiga wuu iseceliyey, jeed buu igu soceliyey deebaajigaygii 800 iyo 900 ahaa. Haa, marka waxaan ku yidhaa haddii uu kaa qaaday uuna kuu soo celin deebaajigiina, waraaqihii deebaajigana waa lasoo raacinayaa, tenancy agreement-ki waa lasoo raacinayaa. Sababtii uu guriga kaaga maaragtay uu u yiri waan u baahanahayna wuu ku soo qorayaa qoraal isagoo caddaynaya gurigaas markii aad u guuraysay, taariikhdii aad u guurtay, lacagtii lagu kireeyay, deebaajig wixii oo dhanba kusoo wada qorayaa. Boga ugu sarreeyana waxaa kuu soo diri doonaa insha allahu tacaala maxkamadda xaafadda aad degan tahay. Waxaana lagu leeyahay waa maaragtay claim for order for possession, codsi uu yeeshay shaqsiga guriga iska lahaa, in dib dambe mas-uuliyaddan aad qaaday gurigan aad degantahay in dib dambe iyaga loogu celiyo. Mar alaaliya marka heshid xukunka maxkamadda ma aragtay
taasna waa talaabadii labaad. Waxaan kugula sii talinayaa inaad maaragtay guriga ku sii jirtid ilaa iyo inta aad ka helaysid talaabada saddexaad oo loo yaqaano notice of eviction, badanaa dadkeenu ay yiraahdaan bailiffs. Haa, marka waa saddex talaabo. Talaabada koowaad section 21 notice requiring, talaabada labaad codsigii maxkamadda, ta saddexaad codsigii maxkamadda loo hirgeliyay. Waa notice, order for possession, bailiff's warrant. Waa saddexdaa talaabo. Okay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dowladda ula xiriirtid mar alaale markaa heshid. May waa ugeeyay kuwa waxaan ugeeyay housingka waxay ii gudbiyeen kuwa homeless-ka. Kuwa cusubna markaad ka heshid mustaqbalka dambe ballan ka samayso qofka mas-uulka ka ah gurigaaga, xiriirkaaguna xagga ha sii bato. Fadlan qofka mas-uulka ka ah magaciisa, nambarkiisa, emailkiisa qoro ama maaragtay qoro iyada iyo ama isagaba si aad ula xiriirtid. Badanaa taleefanka laguma helo housing officer-ka maadaama ay dad badan qaabilaan. Waa muhiim magaciisa ama magaceeda iyo emailkiisa ama emailkeeda inaad heshid si aad ula hadashid haddii aad ku weydid taleefanka. Jazaakumullahu khayran. Sidaad ula socotaan daawadayaal, programkuna waa gabagabo. Waxaanan ka hadlaynay qof kale oo khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello. Assalaamu calaykum, si fiican ma ku maqlaa walaal? Aad iyo aad kusoo dhawow barnaamijka codka shacabka. Waxaanu ka hadlaynaa caawa waa private rented accommodation. Hello. Walaal, adigoo raali ah telefishinka codkiisa iska gaabi oo khadka igala soco, waan ismaqlaa. Si fiican baan imigu ku maqlaa. Jazaakum allahu khayran, kusoo dhawow. Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa dhici jiray. Waxaan rabay wiil uu abtigay dhalay. Yaa walaal? Wiil aan qaraaban nahay. Haa. Inaan gurigu kusoo qortaan rabay, ila guri private aan ku jiro ani. Haye. Marka guri private aan ku jirona haddii wiilka qaraaban nahay, laakiin dowlad aan ima ogo. Okay. Ma garad. Si fiican. Marka waxaan rabay maxaa dhici jiray wixii iga soo gaaraya xagga oo maaragtaa wiilkan aad qoraan address ugu ahaan jiray. Awal hore. Haa. Okay, dowladduna way ogeyd inuu address kugu ahaa. Haa. Okay, iminkana waxaa rabtaa inuu si rasmi kugu soo guuro. May ogeyn dowladdu, may ogeyn. Markii hore ma ogeyn, laakiin address-ka waraaqaha ugu soo dhici jiray. Address-ka waraaqaha ugu soo dhici jiray. Okay. Marka maaragtaa ay qolada oo qolaha hadda ka hor ku qabsatay. Haa. Oo ninkan address-ka waxa isku wiyaana waa nin kiray. Haa. Marka bacdi hadda waxaan rabaa inaan ku qoro gurigii oo qol ahaan oo lacag iska bixiyo maadaama riyalka igu weynaadeen. Okay, guriga aad degan tahay maqol baa ka bannaan oo isagu degi karayo? Haa. Markaasoo kale xorriyad baad u leedahay, waa soo dejin karaysaa walaal? Tii hore oo maxay tiri ma igu qabsanayaan. Maxaa tiri walaal kusoo celi? Tii hore ma igu qabsanayaan, waagi hore. Tii hore, waagii hore, waxaad ka wadi waagii hore, tii hore walaal, si faahfaahi su-aashan ma fahmin. Waxaan ku yiri haraan wiilkaas oo adres igu ahay, marka waxay dhahay qofta kula degan maya ku yiri. Markii hore? Su-aalihii lagu soo weydiiyey, qoraalkii waad u tagtay, waad u sheegtay, waad inkirtay sidaad iigu tiri, waad ii sheegtay iminka. Marka sidaasaa lagu xiray kiiska, soo maaha? Haa. De iminkan xaaladaadiiba isbedeshay, yarkii iminka uu kuu soo guuraya, adigaana rabo, ma kula degan yahay iminka isagu? Haa. Iminka kulama degana. De xaaladaadiiba isbedelaysaa, xaaladaadina way isbedeli karaysaa. Maanta way isbedeli kartaa, berri way isbedeli kartaa, mustaqbalka dambe way isbedeli kartaa. Qof baa kula soo degi karaya, qof baa kaa guuri karaya, markasta xaaladdu way isbedeshaa. Marka waad u soo bandhigaysaa, haddii uu shaqaysto waxaa lagaa rabaa maaragtay waraaqaha uu mushaharka ku qaato iyo bank statement iyo maaragtay baasaboorkiisii ama warqadiisii dhalashada. Intaasunbaa lagaa rabaa. Marka haddii sidaa tahay xaaladdu oo wixii wax kaloo ka madax bannaan private rented accommodation, aan kugu celiyo maaragtay farsamayaqaanada mid ka mid a si aad nambarkayga u qoratid adigoo raali ah. Jazaakumullahu khayran. Sidaad ula socotaan daawadee, waxaanu ka hadlaynay private rented accommodation, dadka degan guryaha dowladda ka madax bannaan iyo mas-uuliyadda saaran qofka kiraysta iyo qofka guriga iskale ama maamulayo mas-uuliyaddii gurigaas haya, gacanta ku haya, oo loo yaqaano managing agent, letting agent ama qof kale, shaqsi kale ayuu maaragtay mas-uuliyaddii saari karayaa, oo ehelka ka mid a, asxaabta ka mid a, jaarka ka mid a, iyaguna waxay noqon karayaan maaragtay
managing agent waayo dadkii iska lahaa guriga ayay xiriiriye dhaxdhaxaadiye idinka oo kireysta gurigii iyo iyagii gurigii idin kariye dhaxdhaxaadiye ayay idin yihiin iyagoo mas'uuliyadana qaaday mararka qaar kood waxyaabo badan ma aragtay ma sameyn karaan waa in ay kala hadlaan ninka ama naagta guriga iska leh hadii wax laga sameynayo so section 21 baan ka hadlaynay iyo section 8 section 21 waanigan imika idin micneeyay waa maxay section 8 yaase loo soo tuuraa section 8 section 8 waxaa loo soo tuuraa ma aragtay dadka guriyaha rasmiga degan ma aragtay waa guriyaha and council accommodation oo guriyaha ay adahu leeyihiin loo yaqaano housing association iyo isla markaas dadkan ma aragtay degan guriyaha loo yaqaano private rented accommodation ee dawladda ka madax banaan iyaguna way isticmaalaan section 8 marka dadkaas section 8 ka la siiyo waa dad lacag kiro ah lagu yeeshay lacagtaas kirada ahna waxay badanaa ka badan tahay 8 week iyo wixii ka badan lacagtu hadii ay ka yar tahay kirada lagu yeeshay qofkaas shaqsigaas muddada lagu yeeshayna ay tahay muddo ka yar 8 bilood xaq maaragtay uma lahan qofka iska la guriga in uu ku siiyo section 8 waayo sharciga ayaa u diidan shaqsigaas mas'uulka ka ah guriga ilaa ay 8 week dhamaato warqadaas degniinta ah ee loo yaqaano section 8 kuma siin karayo kaba soo qaad imika 3 bilood ayaad lacagtii kirada guriga bixin weyday week kasta ama bil walba ninkii ama naagtii ama shirkadii guriga iska lahayd taleefan bay ku soo dirtay qoraal bay ku soo dirtay gurigaaga ayay yimaadeen taleefan baa lagu soo diray war baa laga waayay maaragtay war celin baa laga waayay su'aalihii lagu soo diray waraaqihii lagu soo diray jawaab lagama helin marka dadkii gurigaas mas'uulka ka ahaa waxay iska dhaadhicinayaan qofkii ay guriga ka kireeyeen inuu noqday maaragtay qof khayral mas'uul ah sidaa daraaddeed maadaama 3 bilood ay imika soo dhaaftay 8 week uu sharcigu ogolaa kadibna laga soo wareegay xaq bay u leeyihiin in ay ku soo tuuraan maaragtay digniintan section 8 oo ah on the grounds of rent arrears qof lagu yeeshay ama shaqsi lagu yeeshay kiro maaragtay kiradii guriga bixin waayay ama ha ahaato maaragtay duruuf shaqsiyeed ama ha ahaato dhibaato ka timid dawladda ku kabta kirada iyo canshuurta guriga dadka lacagta danyarta qaata ama dadka shaqaysta ee lacagtoodu ay yar tahay marka dhib kastaba ha ahaatee si kastaba ha loo bixin waayo kiradii qofka mas'uulka ka ah guriga ayaa calaamada la saarayaa marka waa section 8 mar haddii la hirgeliyo oo lagugu xukumo maaragtay maxkamadda oo la yiraahdo qofkaasi kiradaas lagugu caddeeyo inaadan bixinin caddayntaasna maxaa ka mid ah mararka qaarkood dad badan oo la siiyey section 8 ayaa maxkamadihii kaga guuleystay dadkii saaray maxkamadda waayo dadkii gurigaas mas'uulka ka ahaa iyagii baaba noqday dadkan lagu magacaabay qayrul mas'uul waayo qoraal uma ayna soo qorin qofkii guriga ka kireystay taleefan uma ayna soo dirin email uma ayna soo dirin rent statement uma ayna soo dirin yacni ogeysiin ma ayna soo bixinin ogeysiinayaan qofkii guriga ka kireystay inuu ku xadgudbay shuruucdii uu guriga ku deganaa marka qofkaasoo kale haddii uuna caddayntii haynin ogow codsigiisii ama codsigeedii waxba kama jiraan marka dadkii guriga kiraystay ayaa kaga badiyay ilaa uu bilaabo qofkaasi inuu tallaabooyinkii looga baahnaa uu ka soo baxo tallaabooyinka koowaadna waxa weeye marka ugu horeysa taleefan lagu soo dirayo faylka maaragtay housingka lagu gelinayo maalintaas hebel baan la hadlay ama heblayaan la hadlay anigoo ka hadlayay kiradii lagu yeeshay nasiib xumo waan waayay ama waxaan u reebay cajaladii baan ugu reebay maaragtay fariin haddana wiika bacdi waan isku taxalluujiyay inaan la hadlo taleefankii baa layga qaban waayay wiikii saddexaad warqad baan u qoray warqadii baan u diray warqadii baa la gelinayaa systemka isla markaasna waxaa lagu soo dirayaa rental statement oo lagu leeyahay taariikhdaas ugu dambeysay waqtigii laga helay kiro intaas lagugu yeeshay tafadal noo soo sheeg haddii aad bixin karaysid iyo haddii aadan bixinaynin iyo
iyo inaad maareeyto awoodi kareysi iyo hadii aadan awoodi kareynin la la soo xiriir hadii aadan xiriir la yeelanin wax kasta ayaa dhici karaya markasta waxa loo baahan yahay xiriir badana dadka talaabooyinkaas la qaado waa dadka xiriirka maareeyay laga waayay ama maareeyay la heli waayay oo dhunta marka guriyaha loogu yimaado lagu soo qarqaraayo dadka calaamada la saari doono mustaqbalka dambe waa dadkaas dadkaasina caruurtoodii ay masuulka ka ahaayeen halis ayay gelinayaan waayo dad qeyr masuul noqday caruurtiina sidee ayay u korinayaan marka calaamadaas waa in la iska ilaaliyo waxa dhici karaysa xitaa kaba soo qaad xukun maxkamadeed ayaa ma aragtay lagu saaray section 8 dadkii iska lahaa guriga way ku guuleysteen calaamad baa lagu saaray tusaale ahaan 5,000 oo gini oo kira ah in lagu yeeshay sida daraadeed guriga lagaaga soo saaray calaamadna magacaagee la saaray oo blacklist la geliyay in 5,000 lagu yeeshay dawladdiina waa u tagtay dawladdiina way ku qaabishay dadkii guriga iska lahaa baa la xiriiray ma aragtay waa lagu daba galay waxa la soo ogaaday sababti guriga lagaaga saaray lagaaga saaray inay ahayd adigoo ma aragtay mas'uuliyadii ku sanayd ee qeexnayd aadan ka soo bixin sida daraadeed iyagoo ku qaabilay oo ku dajiyay hodheelada quraacda lagu cuno ama kaararay oo imika ku sugan ma aragtay guriyaha ku sii meel gaarka ee private rented accommodation waxaa ku soo dhacaysa warqad 7 baal ah ama 8 baal ah cadeynaysa sababta ayna dawladdu ku caawinaynin maadaama aad noqotay qof qeyr mas'uul ah waxaana laga dhigayaa inaad tahay intentional homeless marka waxaan u maleynayaa daawadayaan inaad ka faa'iideysateen ma aragtay barnaamijkan caawa ku saabsanaa private rented accommodation mas'uuliyad baa ku saaran hadii aad tahay qofkii guriga kareystay qofkii ka kireeyayna isagana mas'uuliyad baa saaran kuguma xad gudbi karayo kuma maareeyay ashkateen karayo maalaayacni maareeyay gurigaagii furahii maareeyay marka ka baxdid ma soo furi karayo ogow possession waxaan la yiraahdo waa muhiim inaad fahansantahay possession means adiga ayaa maareeyay gacmaha iyo maareeyay ku haya guriga aad degan tahay mas'uuliyadin adiga ayaa kala wareegay dadka guriga iskala waa inay adiga codsi yeeshaan ogolaansho ka helaan inay gurigii soo boqdan mararka qaarku waxa dhici karaysa emergency inay ugu baahdaan guriga inay ku yimaadaan notice-ka ugu yaraan waa in ay telefoon ku soo diraan 24 saacado digniin ah waa inay ku siin waa ugu yaraan hadii ay xaaladu tahay emergency hadii kalena waa inay ku siiyaan 7 days notice iyagoo warqad ku soo diraya faahfaahinaya sababta ay guriga u imanayaan waa inaad adiguna haadir tahay isla markaasba marka badana dadka inuu ma oga dadka way iska soo geliyaan way ka furaan ma ninkan baa i wareeriyay naagta baa i wareeriyay markasta way iska imanaysaa gurigeegi sababtu waa maxay fahan heshiiska aa saxiixday sharcigu ma ogol yahay qofkaasi adigoon ogolayn inuu guriga ku soo galo waa maya maxaad ugu ogolaanaysaa marka hore fahma shuruucda ama nidaamka sharciga ingiriiska halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena ku saabsanaa private rented accommodation waxaan kaloon doonayaa daawadayaasha oo dhan maareeyta arin inaga oo dhan Soomaalida oo dhan maareeyta saameynaysa iyo muslimiinta sida aad ula socotaan dhibaatooyin badan ayay maareeytay dawladda Kenya dadkeena ku waday waa dadkii soo rusheeyay dad badan maareeytay comfort Soomaaliya ku dilay marka muhaadaraad ayaa la soo diyaariyay khamiistan 10ka aroornimo illa iyo 4ta galabnimo Soomaalida degan London oo dhan waxa loo baahan yahay inay soo baxaan muhaadaraad ku saabsan in ma aragtay askarta Kenya ay ka baxaan wadankeena insha Allah taala waxa ay soo diray ducale ayaa soo diray farintaas oo yiri iga gaarsi dadka si ay muhaadaraadkaas uga soo qayb qaataan jazakumullahu khayran wa outside embassy Nairobi embassy jazakumullahu khayran wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh